والله بالله طلعي وهن أوجاهي أدي مو أوجا سيدا وحلو قالوا وهن سمعنا يا سمعنا كلام بريدة دونتا هذا بوه هرب شيء يا مقرر إذا هو أنت يغير بري والوال يا وحالك أسكور وصرايا ترى على دبينا رجلين لا سعرض هذا أوران هيدا دمر باكل أنتي إمك على جبه هذه الأوران هم أتبع كل ما تي إمك على جبه إنك فيصل عبد بوتان باركنا يا عيسارة حتى جرات كجود أسرات كنت واحد أتارا ترى الله أكبر يا أقوات يا ستان magaraysa isagoo jeebaysan ayaa la keenaya ta magaraysa bm ku toos buu soo tabamaraya meesha laas aanu duuleeyahay waxaan u sheegayna waxay dumar inay iskaga baxaan waxay maatay ay hadhow la oran dooray waa lagu laayay inay ka baxaan magaalada yari waa baabaaysa markii hore anaga dhisnay oo Soomaali laana anaga magaraysa laamiyadan dhignay anaga guriyahan dhisnay haddana gacantayada aan ku duminayna waayo tulaale waa dhamaaday waxay dumar ama maatay ay joogaha ka baxaan waa rag laakiin waa ku holcanaya ee dirays xadan ee caaba qaataa ee la soo ururiyay ee cagdheerta si toos ah magaraysa loo ruqansanayo loo cibaadeysanayo waa weeyaan hore waxaan u lahayn anagoon gantaala dhaca iyo haysan qori gaaban hashan gaada weyn oo libaax uga gaboon waayay inaan gurayo awl uga tagaa waa wax soo guray dawladdi dhameyd ee siyaad bare iska daa magaranaysaa inventory kaliya haystay weerarka cirka oo diyuurada ahaa oo haystay magaranaysaa inventory ga dhulka oo xoogiisu intu dheegay la garanayo oo haystay gantaalaha kuwa gudub u dhacay iyo kuwa jeef u dhacaba waxa ka xoreeyay koob iyo 90 nin oo magaranaysaa SLM oo baxay maantana iyadoo magaranaysaa ay Soomaaliland kaarayaashi wadato kuwa ka qabsatay qaar usuba oo hubki casriga ah ay wadato arwaan kula loo baqay maayo waxaan lagu toos loo galaya garowe halka dumarku ay ka dabaadagayaan waxa arki doontaan isagoo calanka Soomaaliland ka babanaya magaalada yar ee maanta ay kulba ku soo ururayaan ee ay ku soo yaayaana wax tulaalaha dambi loo galaya ma jirto haba yaraatay wariyo waxa hadii sheegay horta anagu rag baroorta iyo dad calaacala iyo dad ilhamhaan loo qabtay maxay waxaan u dhaceen midnihin nolo kama baran raashiq isxaaq baan la yiraahaa brigade brigade dhalay baan nahay wardana baan nahay bir xadiide baan nahay idinka hadii nin la idinka xariiqo oo ay xabadi ma danayso waa garanaysaa inaa garowe inay baroor ahayd ilaama iyo magaranaysaa kilalka shanaad iyo ilaama xamar inay baroor ahay waa ogeydi laakiin anaga hadii aanu nin haraynin rag baroorta ama calaacala ama odjirsan laga keeno waa ka weyna maanta waxa qabateen oo magaraysaa gacanta si kastaba soo galay gacanta gacantina soo galay ninkii loo dhintay Faisal Cabdi Bootan sidoo u hadlayay ee libaaxnimada leh ee raganimada leh ee kartida leh oo codkarnimada leh ee bangaraysaa bilaabqadinta ee biraawerwarka waa arkaysiin waxay dhici doona bari ay niga xiga waxaan leeyahay in aynu magaraysaa wax yar aanu ku mashquulo ma aha inaan midahna waxba la basaasay waxba aan kana magaraysaa maba aha korbayn u baxayna warciidanka qaranka mar walba guul buu keenaya haddana waa guuleystay ganinkii dambe sidoo waxay weyn la soconay kiliibada meel walba waa la dhigayay baabuurta la qabtay weynu arkaynay dadka yaacay weynu arkaynay dhaawac la sida weynu arkaynay aroortana iska baraacayntu baa hadhay in loo luqluqo bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah Saciid Maxamed Muuse waxa uu mahadcelinaya dhaqaatiirta sida sharaf badan ay ugu adeegeen Soomaali Syrian Hospital oo ay tahay markii labaad aan ku umulo anoo 7 sano aan dhalin dhaqtaradeeda maasha Allah oo i daaweysay 2023 gabar aan ku umulay xalay oo ah bishi lixaad 2023 maasha Allah wiilan ku umulay anoo balaaxan la'aan ah iska hurdaayo ayadoo la hurdaa meeshaan la iska dhalaan waxaan leeyahay dad reer Muqdisho isbitaalkan ilgoon u yeeshta ku soo dhawaada Dr. Safa Maxamed oo si wanaagsan kugu adeegayso adigoon waxa dareen waxaan la'aan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله بالفضل الفضل لله الحمد لله والفضل لله تمت ولادة سيدة سعيدة بالليل طبعا هي طلبت انه تولد بدون ألم ولدناها بدون ألم وكان المولود كويس كان وزنه 3.5 وتم أرضاعه بعد الولادة وهي هلأ بخير وسلامة والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم سبا والي بقيتك صومالي سيريان وسبتال سكر وما أردتك